diyaaradaas waxaa lagu soo riday markii ay kusoo foorartay garoonka diyaaradaha Bardaare. Ma naqaan sidii u dhacay weli ilaa hadda. Kulanka baaritaanka waxaa ku jirta dowladda, waxaa markaa ku geeriyooday labadii kabtan ee diyaaradda waday, injineerkii iyo kabtan hore uu iskaga raacay iyaga, iyo laba kuru iyo wiilkii xamuulkii saaraa wakiilka ahaa cali madax gaduud. Diyaaradaas waxaa lagu soo riday markii ay kusoo foorartay garoonka diyaaradaha Bardaare. Ma naqaan sidii u dhacay weli ilaa hadda. Kulanka baaritaanka waxaa ku jirta dowladda, waxaa markaa ku geeriyooday labadii kabtan ee diyaaradda waday, injineerkii iyo kabtan hore uu iskaga raacay iyaga, iyo laba kuru iyo wiilkii xamuulkii saaraa wakiilka ahaa cali madax gaduud. marka tiradoodu waa imise kruga shaqaalaha diyaaradda? Aniga hadda ilaa hadda waa injineer Xasan, injineer Mabruuk, injineer Cumar iyo injineer Tweb iyo Cali Xasan iyo Siciil lix qof oo gudahood. Marka dhammaantood shaqaalay ahaayeen? Waa wiil oo dabeydan wakiilka looga ahaa oo reer Bardaalan ah oo dadka Bardaalo gashay ah ee hore iskaga raaco walaa Bardaalo tago raacida soo salaamay waxaas. Marka dadkiisa ku gashay meesha maarta. Marka cilada diyaaradda ma la ogaaday marka dibridka laga tago in garoonku ka socdo? waa fahmay, inkastoo aadan xaqiijin karin, haddana maxaa warku kugu soo gaaray? Maxaad ku maqashay? May ma rabo warkii u soo gaaray badqaan waa hypothesis waay ma rabo inaan kala badaas. Markii waxii dhaco saasa qof u dhaco waa incident yar waxaa fiican in mataqaanaad mas-uuliyadda dalka iska leh Soomaaliya Civil Aviation-ka.